markay ballamisay gurigii buu tagay ninki soo dhawo salaam calaykum oo ninki iyo gabadh labada xaaskiisa iyo gabadhaan oo iskaranayeen mugta calaykum salaam fiican soo dhawo walaa soo dhawo ayaa macawis bay u keentay macawis ayay u keentay waxay tiri baby soo qubayso alla dumar qiyaamo badan ah soo qubaysay tiri baby soo qubayso saaxiib bay iskala dhigaysaa mugta musqushuu galay qubayskii intuu ku jiray intuu guriga imaan soo socday ayay naagtiisii la hadashay waxay tiri ninkii markuu yimaado saasaan ku sameynayaa waa kusoo wacaya talefonka qabo ninkii waxay ku tiri qubays gal caawis bay siisay intuu musqusha ku jiray ayay naagtiisa u yeertay waxay ku tiri kaale guriga gurigii bay tiri gurigii markay timi dharkiisii bay tiri qaado dharkiisii ayay tiri qaado dharkii bay qaadatay marka hadda ninkii waa sigar father wey ninkii sheekaas ku dhacday waa sigar father waan qaadaa anigu sigar father wey ninkii sheekaas ku dhacday waa sigar father alla naagu qiyaamo badana kaale kulahaa guriga kaale ninkaaga baa ballansanahay kulahaa ninkaaga baa ballansanahay kaale kulahaa yaa saasaa ku sameeyeen dharkii bay ka qaateen isagoo qaawo unbax isagoo qaawan bal ka warraba email laanta intaa baleega war taadaa iska qara iska taadaa haysid iska hayso taadaa aa qabtid iska haysaade caad n mashiinu isagoo caateeddee adeer macana hadday kaa cayshay hadday kaa cayshay ama kaa buuratay adeer caatee taadee ku qara taadaa caruurta ku dhashay adeer ku qara adeer macaan maxaad naag kale ka raadinaysaa manaag kalaan qaadi karaysaa manaag kalaan qaadi karaya hadda anugu hadday iga cayshay waan caateenayaa imaankiimarkii guriga timi dharkiisii bay qaatay surwaalkii kabihii dharkii o dhan bay qaatay ninkani wax shayaya ama dhara ma haysto musqushu ka soo baxay wuxuu siiri waa sheeko xaqiiqa wey sheeko xaqiiqa saabay sheeko xaqiiqa wey markuu soo baxo inaa dharki walaal dharkayga aawa gashade seti dharkaagii xaaskaagii baa qaatay ninkii waaga ku beriyna maxaa ka hadalsaa dharkii xaaskaaga qaatay saahibe macawista akusiyana ii bixi macawista akusiyana ku qubaysatana ii bixi bay ku tiri ii bixi halkaa idhi walaalahay ku baxa macawista walaalahay macawisi finaanada isii noo bay tiri macawisii way ka dhigata waxay noqotay inay macawisi ka dhigto oo tiraahdo ama boolis baa kugu dhigayaa kugu yeerayaa boolis baa kugu wacayaa ama macawista kugu dhiibay yaa bix dharkaaga xaaskaaga baa qaatee u dooro macawistaa sidatana bixi dhig haddii kale boolis baa kuu sheegaya waxay noqotay inuu isagoo qaawan gaarigiisa galo kaxay soo baxo ya gaarigiisa intuu soo qaawan inuu gaarigiisa galo baxo ayay noqotay marka ragga waxaan u sheegayaa canacabayaasha iyagoo xaasle naa kala gaadgaadaya waxau sheegayaa iska hubsada dumarkaa waa wada shaqeeyaan dumarkan waa soo yaqaanaa atleast haddaad ka qaraabanaysid naag ama naag shukaasanaysid magaalo naagtaadu degan tahay lagama shukaasado naag kale horyaa ilaahay yaqaana waamaxay nimankan waa naag lagaa yaqaan magaalo lagaa yaqaano lagama shukaasado naag aad waxaad la aadaa meelaha kale aad meelaha kaafog fog hadii kale adiga ninkii sixilooga ahaa ninkii sixiloog aabayaa daabiga fur bebi naftaa kugu dhimanasa hadii kale wallahi waxaa u tirayaa ninkii sixilooga ahaa miniyaabis joogay waxaan leenahay istaahi caddaan iyo madow casaan iyo guduud kalar madow iyo casaan aha aduu kugu dhacaya wallahi wiil aduu kugu dhacaya caashi jacaylkeena wa adiga aabaayo jacaylkeena saasa kuu jecla saas baan kusoo baxay jacaylkaa kuu qaway reerkaga dhamaa iyo walaaladay adaa kaaga go-ay reerkaga dhamaa adaa kaaga go-ay caasho walaalle daabiga fur